waxaan la ka rabaa xisaab xirkan in lagu qeexo cashuurtii shacabka Soomaaliyeed laga soo ururiyay iyo projectiyadii wadda loo mara hadda koornaan waa ka hadlay wadada loo maro waxa weeye xisaab xirku wixii baxay inaanu duuduub loo soo gelin oo ay qeexan tahay wasaarad kasta wixii ku baxay iyo bil kasta intaas hortay ku digaalnayaa xisaab xirkii hore oo naloo keenay isagana saas oo kale u ahaayo haddaad gudaha fiiriso waxa weeye miisaaniyadda wixii ku jiray baa lasoo qaaday oo daraskeedii waa lasoo dhexdhigay xisaab xir baa dusha lagaga qoray horaanu sheegay xisaab xir wax kow marka xisaab la xirayo waxay leedahay in la waafajiyo shuruucda maamulka iyo maaraynta ee noo degsan waxay leedahay inaan raacno dhammaan standardska iyo gaarlaynka international inta waa ku qoran tahay hadda ka hor baan sheegay waxaan idhi war system baynu leenahay waxaan garan waayay sababta ay wasaaradda maaliyadda iyo guddigu warbixinta ay systemka aynu leenahay uga soo daabici waayeen laba mid waaye kow waxa baxay in aanay u bixin sidii loogu talagalay labo warqadda tan kharashaadka iyo dakhliga noogu qoran inuu numbers yahay numbariska halka noogu qoran iyo kan systemka inay kala duwan yihiin systemka waxaa ku jira shacabka soomaaliyeed baa iskale xaq baynu u leeyihin intii lasoo daabacoonayo arkaan waxaynu ugu guurnayn saasay ahayd waagi hore la isticmaali jirin xisaabaadka buug lagu qoro waxaad ogtihiin qofka xisaab xirka ka shaqaynaya ama bookkeepingka inuu buuggaas lagu qori jiray xilligii double account systemka intaan systemku soo bixin buug iyo qalin baa lagu qori jiray billaa loo xiri jiray sanadlaa loo xiri jiray taasaa la rabaa xisaab xirka inay ka muuqato guddoonka iyo guddiga golaha joogtada waxaa ceeb nagu ah shacabka soomaaliyeed inaynu warbixin noocaas intaynu ka doodno gacmaha iska taagno waxay noqonaysaa inaa been aan ka sheegayno mas-uuliyaddiina la saaray waan dareemayaa xildhibaano badan oo aqoon leh oo xisaabaadka yaqaana oo fahansan inay jiraan laakiin inuu xaqa cadayno baa muhiim ah oo la sheego oo waxa weeye maanta runtii haddaan dib ugu noqdo waxaa naloo keenay haddeer tusaale ahaan waxaa la yidhi haddaan tusaale usoo qaato waxaa la yidhi adeega shaqaalaha waxaa la filayay 300 million waxaa dharta waxaa u baxday baa la yidhi 292 million oo dollar xaggee ku baxday bil kasta maxaa baxay baarlamaanka aan joogno intee ku baxday wasaaradda qorsheynta intee ku baxday wasaaradda maaliyadda intee ku baxday taasa horta xisaab xir la yidhahdo in la soo geliyo aan ka aragno oo kadibna aan markaanu aragno aan bahalkeenno ma aha macnaheedu haddii loo baahdo sabosa document in invoice iyo rasiid iyo waxaa in la keeno haddii documenti dheeri loo baahdo waa meesheeda laakiin waxaa la rabaa keliya inaan noo keentaan samir shiidkii oo caddaynayay lacagta cidda la siiyey waqtiga la siiyey bisha ay baxday oo bilihii january ilaa december kaas baa xisaab xir la dhihi karaa waxa aanu ka doodo halakan oo xisaab xira kolley uma jeedo marka taladaydu maxay tahay hadday tahay de sida aan samayn jirnay shimbirayo heesa gacmaha hala taago hal ansixiyo war mas-uuliyad baa naga saaray biri waa nalaga xisaabtamaya lacagta adduunka waxay ka warhaynaa warbixinada soo baxa soomaaliya waxaynu number one ka nahay dalka ugu musumaasuqa badan si aynu dalkeenna uga saarno haddii innagii oo sharci dejina hadday iskhayaamaynayno intii waxaa naloo keenay aan gacmaha iska taagaynana haddii ciddii gacanta taagta markaa mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamaya warilaahayna aan uga baqno wixii halkaan ku hansixinay ee miisaaniyadda ahayd ee halka bilyan ahayd xisaab xirkeedii in la keeno waa muhiim halaka dad waxay ka soo jeediyeen waxay dhaheen intaa dhul iyo waxbaa la qaday oo kuma jiraan wartaynu ansixnay waynu la'nahayba midaynu ansixnay waynu la'nahay waxaan kaloo soo arkayay warbixinta hanti dhowrka wasiirka ku jirta haddaad fiiriso iyo xisaab xirka isma baleba buuggii naloo keenay waxaa ku saxeixan agaasimaha guud ee hanti dhowrka sahensi baa ku jira isagoole waxaa la waafijiyay xisaabxirka laba mid waaye ku isagu soo qoray in bejkiisa hore laga soo qaatay oo ka lagu dhejiyey iyo inuu hanti dhowrka lama saxiixleeyay labadaa mid waaye sababtoo ah xisaabxirkii ay wasaaraddu noo keentay oo buuggii hore ahaa
انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة